gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland gariiqan Aadan Haaji Cali Axmed ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta maxkamadda degmada Lawyacado oo ka tirsan gobolka Seralis isla mar ahaantaasina xadka ay Soomaaliland la wadaagtay dalka Jabuuti ugu horreyntiina waxa halkaasii ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta bahda cadaaladda gobolka Seral waxana hadalladiisii ka mid ahaa Lawyacado oo ah xuduud aan xad la leenahay dalkan jaarkeena walaalaheena jamhuuriyadda Jabuuti oo xad la leenahay oo kolley hawlo badan iyo demxo hayay shirada badan ay ka dhacaan in oo criminal ah kuwa fudud ba ka dhaca wax walba ka dhacaan markaas oo xaaladaha ugu kuur galo oo iyo noogu yimid gudoomiyuhu kolley markii koobaad ma aheyn inoo yimaadaan dhaqdhaqaaqba wuxuu bilaabmay ama marka la eego xagga maxkamadaha marka la eego dhaqdhaqaaq inta uu aadanimidu inta ugu badan bilaabmay gobolkan kuma hasantihiin ragina wali halka maanta horsadaan soo joogsan bilaha cid marti ma jirto ha kulal ka dhacay adeero khayr allahayn si horta waa abay nagu farxnay inimana filay inaad waqtiyaashan halkan timaadiin diwaayo horeyn uba aanan baran iminkana waqtiyaashii laga baxsan jiray inta uu horta aadan joogay alxamdulillah waxa weeyaan isbedel fiican baa gobolka iyo dhammaan Soomaaliland ba ka muuqda ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland gariiqan Aadan Haaji Cali Axmed waxaanu sheegay inay muhiim tahay in goobahan oo kale laga hirgeliyo maxkamado si ay bahda cadaaladda Soomaaliland u gutaan shaqooyinka ay u hayaan qarankan ujeedada marka aanu ugu faafinaynay garsoorka xuduudaha iyo meelaha adeegu horta waxa weeye dadkiiba adeegu u baahan haddii meelihii aan dadku u baahnayna laga furaynin meelahan loo baahnayna laga furo markaa horta waa misleading markaa meelihii dadku u baahan yihiin waayo dadweynihii baa ku badan adeegii baa yaalla dembiyadii baa ku badan saa imika sheekh ibraahim sheegay waxa weeyaan muddo dheer bay way lugeeyaan way xaliyaan dhaqan bay ku xaliyaan maxkamad bay ku xaliyaan iyagoo ama booliiskii la shaqeynaya ama bulshadii ku dhex jira halkan markaa maanta anu waxaan u nimi kow kormeerkaasi laba inaanu xoojino madaxdan marka horeba joogtay ee cadaaladda ka tirsan iyo garsoorka ay garsoorka iyo booliiska iyo saraakiisha kale ka mid yihiin immigrationka qolada socdaalka iyo hay-adaha kale dowladda iyaguna ballaadhan oo dee maamulkii guud ee gobolka hoose banaya iyo kuwa deegaankaba arrinka labaad ee kalena waxaan doonaynaa in oo aan halkan maanta ka furaynaa garsoore joogta ah inuu fadhiyo halkan oo ka hawlgalaa oo ma garanaysaa dee aan loo baahan kolba dadkii subaxnimadaba haddii dambiilayaa lasoo qabto police station iska ay qabtaan in garsoore markiiba ama xalaaleeya ama eega ama la xaliya oo arrintii la eego oo ay wada xaliyaan oo waayo mararka qaarkood daruuri maaha in maxkamada la wada anagu imanka strategic aan la yimi meesha maxaa ka mid a wax kasta adduunyada shay kasta hore maxkamada looguma wado waxa jira waxa la yidhaha diversion haddaanu waxaan eeg dembi qaranka laga galay iyo dhibane taagan oo dhib sheeganay haddaanu labada ahayn oo dhibanihii hadduu halkaa taagan yahay dema sii dayn kartid qofkii qaranku hadduu dembiga dhinaca ka yahayna ma sii dayn kartid laakiin wixii aan labada ahayn waa in la leexiyo in xagga maxkamada loo wada maaha bicaus waxa dadku way isku baaba'ayaan kharash baa ka baxaya xariir maxamed koosaar wararka tv ga caalamiga star magaalada hargeysa